عند انترناشنال لو حد فيري تشاينا تايوان يقول وقصدك شرعي كسو صارتي ما فهمتي دولتها قف كبربورين ايا او دولت كلو بدا دي وير صومالي هدا فروم امني بوينت اوف فيو على فيري لكن امني على فيري ارنتان وارن فيري سيريس لان خطر ان كجرنا صومالي هدين نهي ان سردونك ادونك دن و خنو استعمال ددك اميسن فكر كان و ويك بوينت اون لغا سو غلو دولتنمدينا وا لهوساسي ددكنا ادونك كو كلا داسيين ليبيا قاره كو خيران وينو دبنا وي هاف هاد انف ما سنتي من كان هنول كلا هل اسكو يا هل مر دغال هدا عن ايغنا ترافكو دي هلي دونا انا دغال نقودو يو هاد بروبليم كان و خا كو ايدينيسا نمكا everything all problem i got or to surtay deni wala khabriyal khabriyal ugu digaya tii wadima leysa ugu ya ma ahaan ma share ba kulada shirkad ba difaacaneysa ma qabiilka kugu weyn ma madaxweynaha qabiyartiis ba madax qabiyalad ma misraane somali weyn ama misraane waxa hablay samahay ta sawal si somali weyn ma anaga bar somali la ba anaga la soo galaa ruux waxa dalka in la kala gooyo midnimo hal wax yar ma ku sheegi kara inaad xaq kaliin ha ugu jiraa somalida kala maxa u fiirin weysa haday wanaagsan tahay muqdisho la wanaajiyo maamulada kala la hagaajiyo waxaan wala la hadli kara laakiin inta kale all right ay kula tahay ugandeeska iyo burundiga kenyaatiga ethiopia wa okay you don't mind wa ku dhex ganacsanaysa neo color ka runta ma saami kara ana ka gudbu ma ya fiiri ugandees ku anaga baxwayaan hada ethiopian kan waxa lagu baaqay just talk about that ethiopian kan waxa lagu baaqay dalka inay ka baxaan marka dalkaan waa isku soo celinaa nabada dhaceyso laakiin arintan gudaysid waxa oo taagnaan kara ma arka had ku hadlaysan waa fayl boobe ma arka ani soo afsharay ma is doctor de ma ka waxa aad ku hadlaysan nabad ma aha kala fogeyn way wa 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 hay dadka shamsa ugu soo horeeyay wallahi nabad waa lagu joogay waa lagu dayay waa la joogay you know ay aflagaado adiga hadda saan ugu dadaalay qadad weyn ku yaqaanaa ilaa dukuro yaa way garam garam maxay ki kale ahay adigu waa dumdisho ani reer muqdisho adiga reer muqdisho taay you know ayaga markay twitter ka soo qaraan waxa la isku qabtaa bambo qaraxday iyo muqdisho waa bumdisho somali waa zoo oo meesha xayawaanka lagu xareeyo maliya zoo maliya we had the brother you are is kadigne oo kan aan ku yaraa bumdisho ma tahay shambaqal ma ka dhimtaani oo ama maxaa ka kaldan sun ma soo hortay ali ma hana ane bumdisho ma waa muqdisho ama xamar raala ha raala ha xamar safe waa dadan la tahay mutaqaan you know what xamar safe waa baabuur ordayo bam saaraya la waayay madaxa ka jirantaani oo aad iska dhignaa wax ma tii you just rolling prop control at time fantaasi bam ordaya la waayay alis caay ma daay midum reer magaala ay alis caay ma ana caay tumay dadan waqooyiga waxa ku ana aad wax ma ka sheegay dadka waqooyiga Soomaali ma aha dad saana ma aha ad word language dhaqanka way is do wa mesh xayawaanad lagu xareeyay Soomaali warmi ah waxa ay u socdaan you are the zoo ay u socdaan way u socdaan way u socdaan dib xiraan baana way is dib xiraan waa fikirka laga hadlay waa kan xamar hadda aad wadate you say dadan ba waxa tir terrorist yaal waay waxa naga soo galay ruufiyanada snitch ethiopian marka lama garanayo godka jil oo hal geeyo xabadka laga tumo waxaas la socday kuma hadlayna de who are you marka inaad la soo zulu mati that's what ku sina hamar hamar waa adawgeyga durobe waa iga waxa siyaasad ken wa runo burundi san waa waxa di saar barta amagale no la chini waxa la tiro la ani la leegu socda midna waa ma tan iyo nasanni oradni oo diriyo soo dhawaa saadaali soo dhawaa ani waligaa in midni ma idhaahay shamsa soo dhawoo ada u horeysay dadka dhana ii qirooyo baqaani waxa igu diidaysid midnimo kow ana hoggaanta hurtay waxaan la yaabanahay in dhamaantiin waa idi salaamid dad Soomaaliyeed halkan ku jiro dalka culada ka socoto boqolaal qof aad dhimatay boqolaal qof aad dhaawacantay yaani dadkaas dhintay waa dad muwaadiniin ah wax ka hadlaayo wax u tacsiyeenaya ma jirto tii go'd cabd amala ka dhacday galmudug hub la iska qaatay lays baabiyay dagaal qabiil Everless kaga dhigay waddanka ka soo baxay saw aragtaan prime minister mashaas waxa maayda ku siin way hada fahmaysaa alaab boodu socda iska tahay moqta lama rab waxa maasha socda ka hadalnaa dhisoo waxa maashan waraaq waxaan la soo qoray yaani wax anaga aan hore uga hadli jirnay oo waligeena uga hadli jirnay waaye gobolada waqooyi shalay markii oo Djibouti la isku gutagaayay oo badaan nus la bixinayay
أو مدحوين حسن شيخ أسجل رالي أو كأهاي أو شاكدي يعني أسجل إيكو ساق الله عطي مانتي يعني أيجي إيسكو كعان والأغي هاي ضد كان أني سياسيين تشيغا ضد كصوماليا دو وقوي مشيغا ضد كان قوني قوصد كيه أو يعني مدني مدى آنان أقلين إني صدني أفرت سانة سببت صوماليا قرني مدى إن الليدكو كويه إني أيجي يين والأغي هاي ويحيا مانتا قرال لغا سو ساري حدود نو محر نو مانتا قرال لغا سو ساري وسيرة فريسنا ما أركي جرين مفهمينو ما أنت على فريستي بارلما شقينا يوم جيدنو يعني قفك بين آدن كي مركو خط لايو ماشان بقالنا اللا مربو حوقنا اللا مربو هوب إيا أود ليسكو أديكسنا اللا مربو وراغ دا آد قرطي على ربا إني مالكست إيكا شقيسو وراغا شقيسو مدح تويقنا الصوماليا دا طلح فريسا هذا الكاقي ما شقينا واسيدي أول يرى عمل ونسوليين تاو جوجو نهرقويسي يبود لانها قبحان عمل أي وراقلان واحد مكدوونه مفهمينه ضدك هاد حكمك هاي واكو يشل ده هاي حدود ده أو كي مركز دجاليني هكصوب حن عيد مدة ده هاي ده هكصوب حن عيد مدة ده هاي وهالصوب بنيو وضدك يهوده مركي آن شرني أيق بديار دكورة أي وصف روسعني مركب مدني ما وراقد على ساقرة واحد معنا إيه سوكرني اسمي جرتو هذون فعل سعني خاصاً هو دكتور كعرب حي مع السلامة. شمسة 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 مدنمو دا وا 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 كسلان هرتا ايه معان مدنمو دا وا كولا كفتمايا سيداد وقادتي كل حوغا حكا عدر ايما يا انا سيكال وقادتي لغو معليو ماشان وحلو يمد إلا اسكو ورستو مدنمو بل بل ودا بل شمسة شمسة ما انتا دونتو هذا البل نفس رأيه مرة ما يساني مرة ما يساني I finished my name. I think when the message is some shamso adan gam danen in other some the message you finish sir laalo qolka adu ku furin yahay adan iskale ayay han adigana aadi adan kaaga mahadcelinaa waana mahadsantahay midnimo ayaa u sheegay qolka inuu ii furay yahay dadka waa og dadkana way ogiyeen shamso maxaa ka dhax guuxay wala wax iga dhax guuxay ma jirto laakiin meesha iga la dagaalsantiina ani aan fahansanay sababtu ani runta ka hadlay waxaan kaala dagaalsanay meesha waxa lagu hayaa in aan ka hadlin marka soo gashay waxa rabtaa inaan bari ka sheekeyo I'm not sure. وحاس وها كوشي غاي ادي سبيس كابسو فورو اد ايي اني دتك اي هاد سم بيبل انا اي و قسبن اي اكسبيرينس ات تويتر ولا غاي وات خانا اني ايي يو ثينك اي هاف اي ام كولت انا وقت واي ترولز اي هاو كان كولت اي كان فور ترولز اي لايك ابق دي وايت خانا اني ادي واس خانا تويتر اي دونت كم هير فور ترولز اي مرك اي قلاي وخي ترول اه هيد رولد يو انستاند وي عاد شكيسنا ميكروفون كو وي هو يري هاي با دتنا سو سارو والله honestly اي ميكروفون كوميشن وي ار تايد اي هاف لابا قف كلا عند ريكوست دي يجو جيرين سو غران سو هذا اترول جرين اس ماشا ويغ بخن اس وا كتور ايا وا مكر سينا سو سو دو غرا لا حد هو دونا هاي ورا ده من شرنا كو جيد ما انت كو جاما حراق ما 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 خاصو قدام يوك سلامي لا لا نيو اسالالي هو كو خاص بيان دي ماركيس تاعك كامر وجين يعني يرسا اي واحد كاتر او واحد مليين هيس ها ها وي سو جود بالحدود كو اني قسبان بي بلا بنتك عتي مروجين انا ما حاي يتهيدا مروجين انا مجنمو مكو كعدا صاحبه وقت مره انا ما ادري سادال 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 ساد
ما سدرنتي official ugu dhaqaaqday aragtida seba nu arkaa personally
waxaan aaminsanahay waraydiin sababay waxaan aaminsanahay aragtiyaha Soomaaliya aragtida ugu halista badan marka lagu daro tan argagixisada kul isku dar aragtida ugu halista badan inay tahay aragtida gooni goosadka Soomaaliya haddana aragtidaas lagu darin marka halista Soomaaliya ay wajahayso I think it would be stupid horeyna dhagaha looga furay sababta maxaan u leeyahay mid jira entity Soomaaliya ka jira argagixisa xataa noqdo oo leh Ethiopian baan waxaan siinayna 20 kilometers of bad 50 years oo saxiixayna commercial iyo mataqaana military base dadkii aragtida kaliya ee aragtay maana fikrada kan waa aragtida gonogostka si kasta marka uu eegtid haddii macnaha aqlig wadanahay inda qof iska maskiino emotion waxa ku muuqana dhulka Soomaalida especially gobolka Awdal iyo gobolada Macal Waqooyiga oo dhan halis inay ugu jiraan macnaha dad suicidal ah oo naftooda halis gelinayeen Soomaalida oo dhan saameyn ku yeelay marka ma jirto aragti ka halis badan aragtida gonogostka Soomaalida hadii marka dalka ay dowlad ka jirto kana haysa dadkeeda si guud waxa waajib in aragtidaas ay la timaado awood ay ku xakamayn karto hadii aysan awood ku xakamayn karin xataa inay aqoonsato in aragtidaas tahay aragtiya halista ana fiiri hadii halada aragtidaas waxaan doonaynaa self-determination Soomaaliya rabna inaan ka ana doonaynaa means aqli gal oo doonis shacab oo referendum leh oo dood leh baan kaga baxaynaa Soomaaliya fine laakiin Ethiopian baan keenaya okay ummada Soomaaliyeed baa macraha een macnaha let me tell you something aragtida xun ma jirto waxaan marka anigu runtii ay surprise ugu noqotay in dawladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay go'aan ka qaataan I never expected that from them marka doodaha noocaan maalmihii la soo dhaafay bay socdeen ka socdeen social media dooda kale oo ka socday halkaan aynu ka wadnay oo waxaan arkay ku wax macnaha waxa ma isiri xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way dhageystaan ex ka ma arkaa dhudina waxa ku bogaadinayaa haday intay dhageystaan dareenka dadka ay marka ficil ahaan ma ficil tamayaan oo sax ayaan runtii wax lagu bogaadiyo waayo odag maalintii markuu habeenkii khudbeenayay waxaad noodaysay inuu isku dayo inuu ka jawaabo dareenka shacabka iyo doodii shacabku ay ka qabeen hadalkiisa uu waxa markay yiri maalintii dhana laftirkeeda waxa maada dareenka shacabka oo ah waxa la naas nuujinaya la koolkoolinaya aragtida halista ah Soomaali in kala goynaysa kaliya halis kuma ahane halista ku ah inay dhulkii Soomaali dadkii Soomaaliyeed habashadiisa oo bini'aadamkii dunida aysan jirin in aadan ka halis badan aysan jirin habashidu waa wadan xeerba ka qurminba Ethiopia marka anoo ku bogaadinayaa een Xamse waa the first time aan taageerayo go'aan ay soo saareen second time sorry in fact marka kowaad ay diideen January 1st heshiiska ka dhacay intentionkaaga saxda ma hoos kaga dirtid sababta aad ugu bogeyso arrinkan waxaad aad ugu jeclaatay waa sheegay waa halis weyn fiiri halista adiga waxa ii sheegtaa halis anigu waan garanayaa saadaal iyo we halis ma ahane ma aha Somaliland halis what kind of halis ana from SSC ana SSC kasoo jeeda ama meelaha baan taageersanahay ama mowduucyada that's why ugu bogayaa man sab was will be honest aniga waxa ku soo bay waxaan ku labada soo midid heshiiskan Ethiopia loo saxay 50 years loo saxay bad iyo British Soomaaliyeed Ethiopia loo saxay Ethiopia waliba ka hormarisay badda Red Sea iyada khasab aan ku qaadanayna ama waan la siinayaa xog iyo xeelad ku hormarisay in la sii adigu arinta halis ma aragta minimo waxay ku xirantaa siyaasadda taalageyga meesha wax yaalay ku xirantaa inaa ay horta halis ma tahay general asiyaha iska raaf laakiin halis ma tahay yes or no intaas kaliya ku jiraa halis ma tahay may ma Oh. Because waxa kale iska daaba ilaa hadii ka waran dead body yaala dhinaca kale may haduu dhinaca kale yaala ka waran 100 years or dead or even waxa go dhan everything la xalaalaysto daad saad ayuu no come on siyaasada maana ma wax ka wada hadii konfurta Soomaaliya ay isbilisay iyadii oo dhibaato ka jirtaa taaganta inaad fiiri waxa ka hadlays wax ku base garee naxayba ku base garee inaad Soomaaliya mid baan dhanka kale yaala maxaa ku sal maraha maxaa ka daa argixisada dadka la yeenaysa ee mataqaana Soomaaliya meelaha kale ka dagaalanta is that way dalka xaaladii way wax ino dhaxay war dalka intiisa kale dee fakar waa inaad ka haysataa not only Soomaaliland iyo wixii Ethiopian iyo arima dalka madaxweynihi awo dawladdi waxa wana eegtaa soo inay Soomaaliland la tacaasho ma ahayn maamul goboleedyo la tacaasho ma ahayn oo ishe shirka looga hadlay ama wasiirada ka shiray ee yiri sideen wax halina arinka Soomaalila miishe kasta goorma fariste goorma maxaa laga diiday maxaa lagu heshiiyay horta barashada maleeyada laga soo boodo adiga oo gogindeeyo hadheen yes yes ana halkaas ka imid ku socda
وعادي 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 oo birriya Ethiopia oo in ognahay waxa ka jira oo already dhul naga haysatay oo haddana aynu ognahay 100% qofka Soomaalida ogyahay dhulka macnaheedu wuxuu dhahay waxa rabnaa anaga 99 years arna laakin 50 years haddartan agreement yahay uladeesi macnaheedu waa obvious anaga waxaan ku leeyahay aragtida aragti ka halis badan oo shacabka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliga uu wajahay ma jirto therefore waa khasab in dawladdu haday damiiray ay dhaado aragtidaasi waa aragta oo aragtiya halista ah oo argagixisnimo ah oo ay tahay khasab in la la diriro aragtida gooni goosad kama aha yaacna shacabka Soomaaliland shacabka Soomaaliland dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena maamul ahaan shacabka Soomaaliland waa dad walaalaheena oo sharaf la maamul waa jiri karaan laakiin aragtida oranaysa Soomaaliya waa cadaw waa ka go'ayna Ethiopian baa dhul siinana si ay noo aqoonsadaan noo goostaan Muqdisho waa enemy Garowe waa enemy these people are aragtidaas waa aragti halis ah halis aragti ka halis badan ma jirto waxana waajib waajib qofka Soomaaliya masuuliyadda qaatay in uu la yimaado aragti uu ku badbaadinayo noqonayo aragtida reer awdal bisha ka soo baxay aragtida awdal taala dadka reer awdal dadka reer mataqana qoyi galbeed kuwa burco iyo kuwa barbara aragtidaas in dadka inay badbaadiyaan oo dhulkooda u badbaadiyaan mustaqbalkooda u badbaadiyaan dawladda Soomaaliya waajib ka saaran waana ficilki ugu wanaagsan ee waraaqad waa ka baxay laga saaran waan ku soo gaagabay ani su'aal buu ku weydiiyay inta aad ka baxay waraaqad way weydiinaysaa waan ka inta sheego hayay weydiin ku soo walaal su'aash ku weydiinay waxa weyn kaliya ma fikirka gooni goosadka waa khalada oo khatara mise waxa khatara in Ethiopia is waxa halis sabab ku iru kugu soo celinay aragtida oranaysa fiiri aragtida haday tahay aragti peacefully logo ayo fikirka marka khatara aragtida haday tahay ma aha fikirku macnaha fikirka waxba halis ka dhigay buu sheegay wax halis ka dhigay isma aragtida oranaysa Soomaaliya waa ka go'ayna si ay taa u hirgashay Ethiopian baan dhul siineyna Soomaaliya ba Ethiopia labada kala saar wala eeg fiiri istaadaliyo ima qadeg labada kala saar wala eeg leen fikirku horu u jiray fikirku koob iyo lixdankii baa la isku dayay in inqilaab la sameeyo Ethiopiana koodi January baa la galay heshiiska labada kala saar aad u muuqdaa Ethiopia in heshiis la galaa xunay dadkaas inay fikirkooda ah in dawlad samaystaan khald ma aha mise waxa leedahay jirka lifta aragtida salad determinate wa hada fiir hada fahmi siday aragtida peacefully mad qana inahay dadkan anaga waxa arnaa in Soomaaliya ka goono oo ay si nabad ku jirto oo miir ku jiro oo mad qana shacabka ay iyagu go'aansanayaan in Soomaaliya ka go'aan aragtidaas wax dhiba ma leh cidi qabta in lagu xushmeeyo because aragtida inaba qofka qalbigiisa maskaxdiisa waxa ku jira adoo bedeli kartid there's no way aku bedeli kartid ma fahm marka tan aniga aan ka hadlayo waxa wa aragtida oranaysa Ethiopian baan dhulkii siinana oo dhulkii Soomaaliyeed ku wareejineyna si ay qoysno si aragtidaas aragtida cid qabta waa aragti halisa waana in sida ugu adag loola dirro taasaan ku leeyahay waaye eg miyana marka mid salaahan miyana imanayni imka fikirka waxa tiri waa fikirka khatarta ah ee Soomaaliya khatarta ku ah midnimadan khatarta ku ah okay anigu hadaan qof xisiyo midnimadan ahay okay waa ma ka qaadanayaaba laakiin maxaad ka qabatay dadka maxaad u haysaa maxaad u latay waxaan ay haystaan wax ka wacan meel u sheegtay miyaad ka tirsan ku timid meel ku tir waxaan qaado ma yade ma xayaf laga dhigo baa loo geeyay marka inta uu ka boodsan yahay moqdadaas waxa daayan weydiiyay waxa loo hagaajiyay maxaa loo baar wasiiradan hadda soo saaray waxaan maxay isku dayeen baan iri ee uu iga jawaabo waa ku soo laakiin raal aan ka dhaxgalay Ridwaan waraa waxaan leeyahay wax weyn ee 3-7 sano halkaas aan fadhinay Ethiopian laba gal yahuudna ma aan galay heshiis cid aan la galeen ma jirto Soomaali waxay noo soo bandhigtay waxayna tiri waxan baa wixina aad haysataan dhaame ee walaalo hooya oo anaga idin transfereynay midnimada anagu ma daban midnimada ha marka ma dadali mudke rag loo dhameysanayaa eegnaad marka maadaama ni jirin waxaad ii soo madhigtay saddexda qasan oo aan ku daawinayso ku eegi deeska fadhiimaayo meel walaal maayn wan firaani waxa aan doonayaa dad waxba aad ugu garan weydi waxba ka hadli weydi waxba soo bandhig weydi waxa kaliya wadana ay tahay hanjabaad iyo cay argagixisa tahay gooni goosad baad tii oran baad tii taas doxiga raacaya marka walmaasiti waaya halka ku joojiyo halka deeriyo arad almar ugu qaado deeriyo markaas ugu dambeeyay ugu qaado hodan ay ahay
بالبوبسي سؤاشي هذا ديني ديني اسئله ولاقي كومنت فرد سؤاشي حط كومنت يبقى حاجه ده قفكي سلطي انا عشان افي عن كل جين قفكو سيها لا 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 عيبك انه هذا ما عيبك انا لعب يوز كرينا يا عيبك بس بوال انا بقى كنت راح عايب انا قلت مش وصل كومنت انا كرينا عن فعسا وحارة بس لمكينا او بضن ماش كهلا انا كلين واني سنين انا واحد فانا كان مركع افات انا يلطح بنوحي او كدو دي سنغب سنسين لبدا ويضا دينا وحافي عاسي علمي اسدو من نمين كدونا انا او ضدن انا لنبر وانسا ورقد وانا صارف ورقد وحي ده اكتن مركع اللي سنسا وفهدتين هي سنة دولد وضع سعاش لبعض اسلاعي ده انا حاوي نحاكي انا حرد ورقد صارا وحي لا اسكنس قرية لكن انت رعب انت جعلها حسن الله سوف قاضي حسن الله هذا نحس مرة لجدري وبها سنة دانك لإستاء وهالله يا مجين thank you يا سئل ميسن وشاك what's going on دولد وصارتو واقع تسان نو دباور كبدلانا كور استاجين افرانا حقادا الهان كبداري بدلانا هرنقي كاري ديريو صدو ما هو ما تسنتا انا وني هو ما يشمبريو هيسا ان امالين ما حسن وحو شلق روايو ما انت قرتي حسن اساقا ولقيا لي دمانك اللي السومالي لان مشب لما تامبو صغب تدلك ما انت وقاديني وحاني خطرتاي فكر كقوني وقوصتك ودلك خطركوتاي إلا شل أسجى إنت تجارة كديجي أسجى لها الصومالي لاني الصومالية أسجى لها أسجى لها بالك متقعنا two states بان أوضة حلينا والصومالية جمهورية فدرة الكل الصومالية إنت تكل كده حسمي مرك أنا ما فهمي كريو and مدي هذا كليته وحى هلك وراغد أنا ده قلها وزير هذا يدك وحان سودي ياري سألتوا أضل هذا سودي هذا أبي كريم عبد الناصر سعيد في شخص غادي يركض تمام هذا الشيء أقول عادي ها وح معناه كل شيء رمله حس الشيخ حير ماري إن دل كل جمهوري إنه يهاي الصومالية أي تهاي جمهورية دلس لا الصومالية أيو إن باور جريس وقعد يد مركا ومركا وحويا أنا ما فهم ما آمن سني وحاسي وح إني تعب هالكيا مرنا تأرنك على جد ماي ديريو لكن أركتلا إنا لا ديريو أركتلا أي تهاي أركتها لسا أركتلا يتوب ينور كسينا سا تذكر الصومالي تقولني صدق على سوولك كسو كمين كرين waa maxaar uu ku qaadan karto dulkina lagu qabsanayo aragtida in la diriro ay taariikh aragtida la sameeyay dadka oo walaal aragtidu waa taa in la dagaalamo laakiin yaa la dagaalayo aragtidu taa aqli in dagaal mutaxan oo iska qayaxan ama moqtay wa in aad garan kartaa fiir safiirada ila kulmaan xarada xalay dhaxfad dawladdu ma oran kartaa joog baarlamaanku boolis riyaha ah in ma aragti qofku ku baarlamaanka dhexdiisa ka yiraado dawladda Soomaaliland marka uu ka yiraado yaani baarlamaanka lagu saari karo anshax lagu marin karo baarlamaanka banaanka loo dhigi karo ma sameyn karo ma hayn karo marka walaalo waxaan waa shimbir macuud ka soo aragtida in loo aqoonsado diriyo aragtida horta in aragtida in loo aqoonsado aragti halis ah inay tahay it's important to me ma absolutely walaal waa kula qaba laakiin dadka joogaan in walaalo wax ma jiraan yaa la idin daalin dawladani ma aha dawlad kayba pool ah oo waxaan ka shaqeyn karta xuduudahaana ma sugi karto waxaana ma qaban karto wasiirka amniga wax uusan awoodeed lahayn ku waalaya horta marka horeeto aynu ciidanka Soomaaliya TikTok uga dabaaldegay maalinta 18 ka May aynu aynu barno war waxaan waxaad u taagantihiin maaha waxaad u taagantihiin ilaalinta jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ay hadda waalti 18 ka May ciidanka Soomaaliya u dabaaldegayo heesa wardiri kuwa wardiriyo celiyay ba mooday ba maqli aniguba ha aniga islaama shiriya aniguba ani darte u soo qabsada moqtay ay hanu kari kaftanka iyo baashaalka iga daay aan idirso waa hadashay adigu waa hadashay idirso ayay aadna waa hadashay sabiye waxa raaxsay maanta gudoomi maanta waxuu ka cabsantaa wallahi war inaadeer ma ahanay wax ugu ka cabsan male tarolka aniga wali hadlo iyo tarolka aniga wali hadlo tarolka nacabahay don't troll me anuu ma qof ma troll garan yani am I trolling anybody ay troll garad boxinya salaad wuxuu qiri la yahay inuu qiimid halkaas maamulkaas aad u jecel yahay dawladda wuxuu inta ku taageeray waa in halka nimanka qor sagaaro lagu qabto ee cadaaladdu ay ka fogtaa waxa cadaalad ma bari markii lagu qor sagaareeyo anaga ku joogno ku heelinayna daaya ka fuka baan leena laakiin adigu ha u heelin waan ognahay
aan xaqiiqir ma jecelin ma jecelin goon oo goosad ma jecelin dalkeen waan jecelnahay inaan isku haynaan rabnaa laakiin ayde waxaan waa ay inaad iyo ihay fahmina iga sii jeesta aan iga mashquula inaad waxa taageeris waa iga mashquula saadaaliyo iga mashquula ana ay soo fiirinina qoloyinka kale ay sida caadi qoloyinka kale ay marna Puntland marna Somaliland mar una lagu nasto war soo dhawo Ismaaciil ba soo dhawayna Ismaaciil soo dhawo waxaan marayaa badda dushada raali ahaada marka baa iga tagay war laba Ismaaciil ba meesha jooga midnimo daragi baa isku dhufatay laba Ismaaciil ba meesha jooga in ruuxaani soo umalaya wali istiina tarma arka tarma arka ana ka horeeyo waxa uu soo dhufatay inaad arkay ba Ismaaciil ku soo qabara ha war waay islaamaya war اسمع ما سؤالنا ما هم شيء اسمع لك لا لا ورنيه وكسع يا سومالي أنت نتود كذي ورنا غير كسع سومالي أنا كم بدنا غير ذيك سومالي أنت والله يا ذيك كم بدنا ورد ده كان أركان خيالنا بدن لما أوصل سومالي يا والله يا وارس معيل كاقي لذلك أيها أنا تقولي لي أنا تقولي لي كان وانوك سومالي اللي ما تقولي لي موكتا كسع اسماعيلو شيخ روحاني من دجي مخلق له انا حياة المعذرين والله يا نوع ترول النيو المعذرين عادي اسكدق عنا هاي ترول كرينينا ماشا ما حقفرتي نو ترولين انا عذر سعادي او حذر حتى هذا اوهر اللي كرين هوستا انا عذر اسكفر لي بليس بليس اب تي دون امبارس يسلق انا هاي امبارس كرين هدو كوفو اللين عقلي اقر دا عدن ما تاذن وذلين هوستا اسكفر مرمر كباشالك ها امو اسو راي لكن ترى لك أنا قد داعي نادر كسع إسماعيل وأدم كسع. ها من نوع وان كسلام يعني أدرد ما صدق. ما هي ذي ذي واحد سلا نبوك فسح بوك قاطي. بارلمان كي واحد سمر كان. إن بضم بس كوجين دمشة. لكن والله هو شيء هالو علاش بدولي وضع. نيو هذا أنا جو كدي بتو رأي جايكا. هرتا هرتا ذي يس أنا جو شمالي أنا جو هذا أنا شمالي بكسو شيء ده. سدوا وراك تامبا. ذي شمالي أنا جو عدو بانو أركنا. لكن إني أنا قاعد إنه أعرف دي تاسي دباتو واركبوا وين واضح بين نوعه من دقيت كا ما تقارن صدق كا دولة حسوق تيدت كيجي إلا ما أنت ما تقارن صدقون يشين حسوق له أو ودن كيجي بربريشو شو كاسي هو the biggest enemy for us هذا أنا قاعد إنه إيدي ولا لها الصوماليين يروحوا كديمن شرين أي كسب بحانة عديستان إني عاد إنه أركان it's actually great صدق كده بنا لاركين ولا سكوسو بحية موتة ولا لها الصوماليين يروح على سكوسو ديمن شرين تي بردانس سؤال مستر لكن حبيان يجي واحد قال سكسشنست مو كده سكسشنست ما أنت واحد سويدية يود ودن كله راح الصومالي أنت تيجي الصومالي اللي راح إما كشاب كلوشي تو حسن شيخ كوشي تو أمبيتين كوشي تو عدن حسن شيخ وكوشي تو شاب كا دنيو أولو قلافة ومضب بدن ما تكرن إذا أو الصومالي ده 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 أنا قوم أركو إني سيتشر صوتي تمان صنوع كله مركب كله سكسشنست يو كهلا يا مو كهلا يا هير شبالة ما هو كهار ليا بيلند مكحنا ركنا بيلند هو أعتقد نجواه رينيس هو موجته أو أدو ده رينيس هاي إسماعيل وارونتا محكوم بريري وايس سومان لاند محلو بقري وايس سومان ما تاسي ولي واحد كيرا متهون أنا بعرف كده ده يرا منافق نما ده يرا يارين وحلوشي ده ولي بقى وحلوشي ده بيلغار لوشي والله تاجد كرينا يا سنوجنا هاي إن مركز سومان لاند كهلا لكن أنا جو حاصل لونا عدة هنيو يدو دولة حوجة مدرنسة أو حوجة أفريقيا نمبر 2 جلسة أيانو لقاح دول كوجا قادني موتين. so إما كبوا أبتيو شيب كوجشة نمان يوغانداي سكينيات يبلايو لقوا شقيسنا يو أيانو شو هنشيب بس مركا عدو هنشيب عادي. ده إلا سو فار وحنا ركون ده وحي كمل دلين كران ما هرو تريدياس كرين كران وايجي بابا كعنت لقاح أيو ترستي شيب كوجرة and so far now waxaan arkay in wax daanagu aan ka baqdo ka warara ma arag waxaan arkay oday radio xutoobara oo wuxuu ka qayb qaatay oo genocide la oo ka qayb qaatay burburkii 1990kii arur badan soo laayay iyo dad badan soo laayay shicib ayaan arkay isagu ooyo waxa halkan la ooyaya iyo waxa sida lay muuqtay ka mooyane iyo maanta waxa igu darnayd oo aan arkay anigu oo most shocking ahayd deemalaha waa sidoo bankii weeyaan ay reer Soomaaliye seen islaan ninkii soo jilbaha dhulka dhigatay oo calankii Soomaaliya ka dul babanayo biyo lagu shubayo waan ka naxruntii that was very shocking actually kaso had wax ka baxsan ka baxsan ninkii Soomaaliland ku hadlay kan ninkii ka dabayo sheeyo
midnimo meesha ka soo socota ma jirtee Soomaaliyadana adigu reer gedo baad tahay baan filayaa idinku malaha Itoobiya ba toosugo ma ugu biirta baan filayaa bogto baal dhuuta harkiigo le anaga da reer gedo nahay ciidan Itoobiya aanu baxay ma jiro wax laalay wax ma garanaysa imanka wax dalbadeen 8 kun oo askara waa loo diiday 4 kun oo kale askara oo afrikaan ay ka dalbadeen ma garanaysa wili ma loo soo jawaabin wax noqdeen oo waxay raa Soomaali waxay tahay Soomaayrate ayaa ku xir moqtay soo qoys mise soo qoysatay ku xireen bay tagay marka aniga wallahi waa failed project waa degdeg u baahan in la dhisto gareeyo oo laga qabto East Africa runtii al-shabaab noo ognayn iyagu taageeraan ee gacanta al-shabaab ku isticmaalayaan oo ay doonayaan inay ee arqalad ku galiyaan East Africa marka aniga destabilizing factor way aan Soomaaliya si degdeg ah loo dhismaanto gareeyaan oo laga saaro hawada anaguna safka ugu horeeya aan ku jirnaa diwaanno badanahay waanu badanahay waxa weeyaan jiilkaygi soo socda ilaa aniga carurteeda kaagu yaray lix jirka ayaa garanayaan iyo qadiyadeeda marka dhamaantii diyaar baan nahay laakiin de ninkada wax aad iska deesaan iyo nimankan barooranaya soo gelinaysan de bal wax dhaama keeno oo deeska ka celisan waayo anagu dawladdii siyaad bareef weyn xoog lahayd ilaahay baa xoog leh ayaanu tusay caalamka inaanu aqbali karin oo dhulka uga qaadnay maad garanaysaa meen ahayn SSDF ma aheyn kuwa dhulka uga qaaday USC-na ma aheyn SNM ba ahayn taana waa la wada ogyahay dee anaguna diyaar baan nahay haddii anagu waxnahay dad nabadda jecel horumarka jecel kana shaqeeyey caalamkana tushay irhaabiyiinta iska qabtay maad garanaysaa dee haddii anagana lagu soo daandaansado oo la idhaaho jiri maysaan dee anagu wax leeyahay Soomaaliya ayaaba horta aan khatar ahayn laakiin alxamdulillah taday maanta dadku u cadeeyeen inay anaga khatar noo arkaan oo aanano ahayn mad garanaysa runtii dad qadiyadooda dib uga noqonaya amba ka fikiraya in mad garanaysa laga bedeli karo marka wax leeyahay alxamdulillah cidii nabad doonaysaa welcome anaga xageyga cidii dagaal doonaysaa welcome waan noqonaa si loo dagaalamo waan noqonaa san dalkayga iyo wadankayga iyo dadkayga u difaacno iyo qadiyadeeda inta waan soo gaabinaa midnimo waan ku yara dheer dibrihan wax yar sameeyni credit balaba kulaha muuqin badan ma niman parliamentkaago waxaan sidii bal waxooga intii credit ka haystay ku yara tuur maanta project kan Soomaaliya ilaahay af gambiga ugu sii socota anu runtii wallahi ma arkaba aron si existing Soomaaliyada inay si exist kareeyso waxa kale Soomaaliya marka kale waxa weeyaan intan min Finland laga bilaabay la hosta intaasi Finland way goosanaysaa that's for sure 100% Finland soo noqonaysa ma jirto hir shabeela sidaasi leeg so marka waa iyo dadkan soo hadhay iyagu Soomaalinimo iyo maxayga Soomaaliyeed ee Soomaali ee tahay yeyin iyagu ma Hassan Sheikh iyo afartan nene awiye u hubaystay baa uu wixii waa macawisley iyo waa dad is difaacaya waynu arkinaa inuu just qabiilkiisa hubaysanayo oo kheyraadkii guranayo oo ay aaminsan yihiin oo dad ka dhigay xilal u dhiib ilaa sirdoonkooga aaminsan in iyagu 19-kii ka adkaadeen reer balay hadda marka reer daarood leedaa waxba uba yaalaan meesha marka maxay ka qabanayaan meesha maxaa soo hadhay marka waxa soo hadhay Hassan Sheikh iyo nin kale oo Maldo isku kici doonaan iyo al-shabaabna duusha ka daawanaysaa markay chance ka helaan ya ay afartoodaba lagu haa uga laabaysaa iyagaana la wareegay muqdi taas aan ugu hubaa marka anigu wax leeyahay waa horeba idinku qaxootiye baa noo timaadeen oo idin hasku kaay direna imma ka qaxootinimadiina baa ku aqbali karnaa diyaar weeyaan kaama baa idin dhishana waxaan idin qorinaa cid baa idin qorinaa welcome back si walaal ah oo si muslim go'an u soo yaman tabu soo dhawayno ayaan idin kaleen soo marka la isanka ka baxaya waad ku dheeraaday aad baad musatay waqtiga sheekho assalaamu alaykum wa rahmatullah ha war soo dhawaada oo maasan tahay
ديش اور نيكو عيسو قريو شركي بها ودناي يعني هوش وادك تايتي هنا هذا هوش وادك تاسو ها دي نمك وزير دي ما حد معنا هذا سو دي ما ارك كحسدي يوعي اسكو اجي سومالي ما حد خلط هنا هذا هنا هذا سومالي لاني ارك كحسدي اسكو اجي هنا هذا انا قابلي لهم سومالي لان من حنباتيني لكن قولد سو عيسي وقولد قلدنا هنا هذا قولد سو عيسي متقي كران وحبك مقاون كران دي مركم مدة كلام معي بود سومالي لان معودي واحد هذا مدة أسبوع توس محا محا جنب التكيان معمول محا محا تاسي أصو سيد محيتا ستوس سومالي من اللي بعده سومالي لان ماشين له قر أنا كده أنا درشة دوقة هذا لان يعني أنا إلا ما ورجورناليست وصدوا وكذا على سجد يتوان مرة صدوا ورجورناليست نيكو قر بسم الله الرحمن الرحيم أني السلام إنا أدمان السلام على دمانتين رقم برمان في دادهين يو أنا وحن ميديوهدين نسبب تلسكو حجيي سومالي لان أرقى حيث اللغة سوق عضي حدنا للي هاي حصان وقت سومالي لان تاس وانو يهورت تاس وانو ميديوهدين حسن شيخ محمود تلوال سيقو مد نبوحو دوني يهين ومدك لالو وعنق على صوم مهربو ليهي ميسا إيتوبيا انكاسي رسمي أي وحوغو ديدين هاي بيسوحوا لي هاي توبي عن أنا وبتسي عن أنا وصحيحه ماش عنك على قربوا لي هاي أنت لواد توبي عنك شو جا كونفورته حاله سروي تاسينو سؤال تلواد عنا ومدحون هاي قانون تاجر صناعي إنه بده توبي عن مغران صاعي وما هاي وهشيس نقرأ قانسي وانو تاجر صناعي كا and taan aanu wargaysan manihin hada doonaysan hargeysana deesaas kulli hargeysana argeysan maaha meel de meel ahmar iska leedana maaha waa dul Soomaaliyeed Soomaaliwale laakiin hargeysu waa Soomaaliland oo Soomaaliya hargeysan maaha waa Soomaaliland argeen waxaanu leenay madaxweynaha leenay baarlamaanka waxaanu leenahay maxamedi waxaanu leenahay iskuul waxaanu leenahay jaamacad waxaanu leenahay in Soomaaliland maaha Soomaaliya Soomaalina waa Soomaaliland ee dadkanteeda ay u aragtay heshiis la gali karta ma aha Soomaaliland meel loo oran karo in Soomaaliban isku nahay waxaan isku nahay Soomaaliban isku nahay waa runa de Soomaalida killerka joogta wasu Soomaali ma aha soo Itoobiya hadana wax lama laha kaan haa Itoobiya de waxaan ku xirinay laakiin Itoobiya wax daanan haa wax ma noosin Itoobiyana waxaan soo dhaqsanay raadinaysay way horta diyaalaba jirbi tobi abaal beeno ayaan u hayna marwa dhowriyo marwa markii shee dare aan isliin nibeeyay waati hubkana siisay aan wadankeedana deeg halay imi xana aqoonsiga weydan siisay marka waxaan islaam iyo salaam aleekum way Cabdiraxmaan ku darso Umar soo dhawo hadda Umar waa jamhuuriyad wax wala gama qaban karo meesha baabuur badan baa ku ban jirtay maanta baarlamaanka Umar isiraali wax yar waa ogaa waraa dhidi baan kala fardhiye aan kala fardhiye dig war waa qorobkaaga waa wada taawan oo ay lahayd suuq Umar waa maxay uu sii hadduu waa ogaa inuu hubiyo hubwa weynne waxa macquul ah balukaadi Umar waa meedkaaga jiita ma rabay dhaawacaaga Cabdiraxmaan ku soo aan buufiye ku soo xaji niyo salaam waya nimo adbana dir ku salaamay niyo de waaxi waxaan ay soo horareen qoladan maaratay xamar ka tadisa marka waxa weeyaan intan sayday thank you you're welcome hala hada marka niyo yo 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 hayda ha war waxa weeyaan niyo wax soo qoreyti wana qodobada soo qordeen marka deewa wax iska soo qori jireen qofkuna niyo waxad niyo aan mas'uuliyiinta Soomaaliya toonti wan ka yaabay waayo qofku waa inuu awoodiisa ku xisaabtamo wuxuu qaban karo waxa uu qabsoomi kara timirtiis intellect ay imko waxa yiraahdeen haday qosliyada buldan hal xiro waxba kama socon safaarada Hargeysa la xiro waxba kama socon waxa la wax maalin walba wax iyaga ceeb ka abaysan imika qodobadan soo qoreen number 1 waxa ka ah shabaab maxay ka qabteen maxay ka qaban karaa marka hadii shabaab intaas oo sanado waxba ka qaban kari waayeen ay number 1 u tahay number Soomaaliland ee number 2 digaana macnaaniga ay sameeyso hadii aad shaqo ay ma ana yar soo ay ma deu ma waxay doonaan soo qoraa anuu niyo dib u maarkar laakiin anuu waxa la yeebun baa iscaabeynaya ashbaab oo dhowr 10 sano ay la meereysanayaan waxay ka qaban kari laayeen ayay maartay lambarka labaadna Soomaaliland ka dhigay marka Soomaaliland waxa kaba dhigantahay marka niyo arintan kale minimada Soomaaliya iyo Soomaaliya dhulkeedu waa muqaddas iyo waxaasna waa ruwaad weeye reer walba waa kaalukiisii gooni oo odanaya
لاني قال خالد صور دافي مايو نما كان ما حد شيء أنا جاي وراغان في صور قرية أنا أفرج صد كاسة نضاد اسمه لان لا ذي وانو قوسم أي حمر يصد حق قوله هالراكح سكين كرلاين وش كرلاين وعيد ما ده تنبيه كسر كرلاين مكا من ما ذي شيء يصد حق قوله كهاره وحليل وحليل وحوى بقول على قبله مركا نيو ووحش كصور قرية نكذي أنا نيو شخصيا وحنا مسنا دولد السياد بره إن هذه دولد عسكري وملتري ووطن كبستي هاي اللي جسينا واحد شيء وضمه بضنا أما أفريقيا هالنقطة عميش هالنقطة أنا ملتري كبستي نيك عسكري قاعد هنا ده وحصلنا يصير كستو كرسي سوسي وقت كده سمع يا أنا قال لفت كي قدام ده حمسي وأنا ده تقول أنا ده إدي حك كورت ما دوا الله لا وانا هذي هذا شنو بيا بفلوس فن لامركا أنا واحد مركي ده مركي بيجي وروح مركي تدولد دي حمسي هذا بره اللي بعثنا الشمال لا نقيت سومالي ده كان هذا شعب الشعب أنا واحد اللي بعثنا لوجي استي وحن لوجي سباني تشين لكنه يمكى لو كيد برو ده كيد برو ده بيتي ما وجوه صباح غير سومالي يصير وفر عليين هذا ود أنا قرنا إنه حلا على واحد في الشمال لأنه كيستين بقى كنت صباح ذي حلا الله يو حلا حسوقه أنت قف كنه اللي هلو كان محكوم كنا وين ال تكر كله تترول أو نبميو مركان يو في الشمال لأن الدولة الصومالية وأنت ما أنت ديارة يوم كنتم كن بقول كن لح بقول كن أو عيدا أنت سوق نسولو كلاسي مكرتو برعاية هالجسدي محمد سياد بركبتي كرلي كرتا يبربرا iyo marti deenta reer Soomaaliland degan ba jema ma awooda amal horeba ma soo fiiri kara soo leedama soo fiiri kara hataa soo koob Abdulrahman af kanayaan markaan iyo markaan wax astaaniyo Soomaali waxaan ba wadaadin kartaa ama confederation hal qaato ama tum kale hal qaato federal kan option ma arkinno ma shaqeynayo Soomaali ma anfacayo oo magaala magaala loo de sanadadu dambeeyay weyn arkin in xitaa imka ay maxayday balad weyn iyo jawhar la ismarsiin la yahay marka yaani waxa weeyaan Soomaadu muhiim bay wadaag kaniyo waxa ay muuqataa in aan reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya aan dib wax wadaag karin maruun jaani muuqataa oo colaad ku fogaatay oo mudde maanta maraysa xisaati yuhuudbaati oromaati amhaaraati oo waxa awdaha laga gooyo iyaga la isku diro haga ciidana laga soo galiyo Eritrea loo tago ciidana laga soo kaxiyo Masar loo tago diyaar laga soo kaxiyo Turkiga badaha lagu wareejiyo si uu xaaladda Soomaaliland u weeraro waxyaabaha la sameeyay oo dhan waxay siiyaan inaan martiir Soomaaliland aanan Soomaaliya ihtimal la wadaagi karin waxa laala macay muujinayaan midnimadan ay sheegeen waxa laala markaan iyo waxaan qabaan warqada ay soo qoreen qodobkii koobaad gixisada ah haday wax ka qaban waayay waxba ka qaban kari Soomaaliland intaasan ku urunay aad baan islaam waye wa ma santa marka hadda inta nixna qasnayd warqadda ka soo horjeeday waa hadalnay moqt qodobkii ka taageersan ee dadas ajaayil sirkood aan la dhageystaa Umar Usadu inkiris adow ara adilee afimaad nasi inkiris adow adow anuu yeesatan soo wada inkiris adow ada adilee itiraaf nasi inkiris adow dan dan waxaan rabaa inaan u dhig sharmo boy baan rabaa midnimay waxa ku salaamaya space baan qamaraya mar rabaa inaan shiyo dadkan taalan waxaan la yahay ogaanana east africana sababo wadalala sababo maga oo qalan soo yeeslanaa keenina anaga nafil Soomaali haa haa sababo maga oo qalan soo uganda burundi hayta umar oo dadkaas ku tirinaa deer baash waxaan la yahay markay qaadayaan heesaha aan xaara wiilka Soomaaliga way isla saxsan yahay waso nikiya did inta dib ku soo baxaan marka warqad yar oo national trade la soo qoran oo fikirkooda argagixisada ah laga hortagayna waa Soomaali baan fogaays ala tolaay midnimada ay sheegayeen meed baroor bay labada madbeeg laba qodob kaliya aad isku warorado TikTok ta gadaad saacad mood gal arwa ku dhageystay mood gal miskiin waro TikTok ma xamil karam aad ma xamil karam mood gal ma saas war mood gal wariya mood qaban halkan aan kugu xiraya wallah wallahi xasin coach aad gal mood hadii kala arar dhageysoo TikTok idinka ka nikiyo ilaahay ka bari iyo baroor halka ku cabaado ingiriis ku baa hadii sheegaya waxba dawladda federaalka waajibaad ba ka saaran kan booni ila raasaas qabso taas number 1 number 2 maanta waxaan hambalyeyna dawladda federaalka kumadaas oo ninkaas landeerihi u gaadin hoggaamiyo inay taariikhda markii horeysay la isku daro la isku xajiyo labadii urur ee awalba wada shaqayn jiray argagixisada al-shabaab iyo maartay ururkan Soomaalidiidka oo dhana maartay argagixisada ka tirsan maxaa la isugu xajiyay hadda waxay lahayn waayba la isugu xajiyay waayba la isugu xajiyay waxa la isugu xajiyay
way wada shaqay magacyo kala kala duwan bay wada laakiin Umar halka iigu cali gabadha way saxsanay hadda meega soo dalbatay gabad baan ugu diri daarood weeye waxa saani noo galaya awiyaha ma aha waan ka qabanay waan ila ilaahay ka bad hadda waa ka Umar way joogtaa hadda aniga hadda waxaan leedahay mar wiilka ogaaday wiilka sanadka waxa baan naga wacdar dheer labada wiilan kor aad isoo saaray suuqii firdhiye waa labada wiil oo soo afjar goon goosadka fiqi waa ninka ugu daacsan xukuumadda maanta jirta iyo dawladdaaba aadan ugu hamlay waa ninka kaliya fahamsan ma aragtay xarkaha ay ka duulaan ee meelaha kale een waxa la isugu xajiyay daarad kaliya ma daaradkan inta ku xoroobeen hadii ay dawladdiisa adeer daarad ku sheegiyaan waxaan maanta haystaan waa waxaan kaga xoroobeen ay diin ma hadda maqash laakiin daarad maanta ma bacho ma natali niman halkaas oo abgala maanta xuk iyagaana Soomaali waa isku waxbay kala hawiyada daarad taas waa mid